anigu ma faraxsani saaka waxaan u faraxsanayn waxaan farxayaa markaan arko ardayda ceelaf weyn oo hal iskuul wax ku wada dhiganaysa taasay farxad gelinaysa ardayda ceelaf weyn oo aan kala socnayn markaan arko maalintaasaan hadalkayga ku bilaabi karaa waan faraxsanahay eedanaadeen idinku ma lihidin inaad kala socnaataan oo laba iskuul kala dhigataan eedda idinku ma lihidin eedda waxa leh waalidiinta leh eedda waxa leh madaxda deegaankan ka dhalatay baa leh eedda waxa leh inta ceelaf weyn guryahooda ku yaalaan ee waalidiinta ee waayeelka ee waxgaradka ee nabadda gaarsiiyey inaad kala socnaataan adeer kuwaasaa eedda leh idinku waxaad tiri ubixii dalka waa soo koraysaan wax dembi oo dhacdooyinka dhacaya ku leedihiin ma jiro waxaad soo ogaataan nabadda inaad kaalin ka qaadan kartaan nabadgelyo darraduna idinka dhib idinku hayso waa inaad ogaataan ardaygu waa inuu ogaadaa haddii uu isagu xilisa saaran ilmo yar isu arkin oo walaalkiisa ay jaarka yihiin uu u tago oo u wareego oo u la ciyaaro oo waxaan ku idhi muxuu ahaa ay saaxiib noqdaan nabadduuna halkaa ka imanaysa waa inay ogaataan maxamed xaasin lamac gaariye abwaankeenii weynaa waa kii lahaa raggu waa istiri jiray dibna waa ka kaban jiray duubigu ka naaftee weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooye weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooye anoo rajeynaya safarkan wasiirku inuu kii cudurka daweynaya noqdo isuimaadkeenna saaka kii cudurka daweynaya noqdo ku faraxsan imaanshaha saaka waxaan ku idhi inuu ilaahay idamkii inuu noqdo safarkani kii soo gebagabaynayey dhacdooyin badan waxay nabaddu imanaysaa marka carruurteennu hal iskuul wada dhigato taa ogaada reer ceelaf weynow aan soo ururiye maxamed xaasin lamac gaariye wuxuu inooga tegey tusaalayaal badan oo lagu halqabsan karo oo maantana taagan waa kii lahaa maruu hayo bari dhacday ka warramayey ma og tahay hadraawi makuwar ma og tahay in hawd laga guuray ma og tahay habaas ka dalluumay shimbiraha dhirtii harsan waayey hooyada baroorta naf mooday caanada ilmaha ku hadaaqay dhalashii hablaa dhaxdin seegay hadday hablo jiraan maanta dhalasho iyo dhaxdin seegay waxaa hubaalah kuwa ceelaf weyn maanta joogaa inay ku dhalasho iyo dhaxdinba seegeen waan ka xumahay runtii inaad kala soconaataan aad iyo aad baan uga baxaya hadalka daawud baan ku soo dhaweynaya hadalka